diyaaraddan oo waday gargaar caafimaad oo intiisa badan ka yimid bulshada kasoo jeeda magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug ee ku sugan muqdisho ayaa galinkii dambe ee maanta soo gaartay cadaado, waxaana lagu wareejiyey maamulka degmada cadaado. maamulka galmudug iyo dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaatay imaanshaha gurmadkan caafimaad si loo dabiibo loona badbaadiyo dadka u dhimanaya caabuqa korona oo 24 saacii u dambeysay ay sii korotay dadka gudaha magaalada cadaado ugu dhimanaya. dhaqaatiir caafimaad oo muqdisho laga soo diray si bilaash ahna uga qayb qaadan doona badbaadada dadka u dhimanaya caabuqa korona gudaha magaalada cadaado ayaa qayb ka ahaa waxa ayna durba bilaabeen baarista cudurka. maayarka degmada cadaado cabdullaahi cabdiraxmaan tootoole ayaa la wareegay qalabkii caafimaad ee galabta cadaado soo gaaray, kaas oo lagu qalabayn doona xarun u gaar ah dadka qaba cudurka korona. halkan hadda aanu taaganahay airportka magaalada cadaado, dhabarkayga waxaa yaalla agab caafimaad ka yimid magaalada muqdisho. diyaaradda waxay siday agabkan caafimaad oo dhabarkeeda yaalla, iyo dhaqaatiir fara badan ayay siday. arrintaas oo looga jawaabayay dhibaatadii coronavirus COVID-19 cadaado ee dadka badan ku dhintay, haddeerna dad badan u daadsan yihiin. waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo ilaahay, waxda keligiisa inaan ugu mahadceliyo. waxaan rabaa marka kale inaan u mahadceliyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug, inaan labadaba u mahadceliyo. waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo communityga reer cadaado oo iyaguna qayb ka qaatay arrintan. dowladda halkan taalla iyo qalabka halkan yaalla oo ay ku jiraan qalab aad ugu muhiim ahaa dadka oo soo rita COVID-19 oo sida oxygenkii iyo qalabkii gargaarka degdeg aha oo halkan ku jira, qaybna waxaa keenay communityga reer cadaado ee muqdisho, qaybna waxaa keenay dowladda federaalka iyo dowladda galmudug iska kaashaday, dhaqaatiirtana dowladda soo dirtay Soomaaliya. sidoo kalena waxaa laba sheegay in berri sidoo kale diyaarad kale imaanaysa oo iyadana qalab kale iyo dhaqaatiir kale wada. waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkan aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. waxaana leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. annaguna insha allahu haddeer ayaana xarumihii caafimaadka ee istaalka iyo karantiinka aan ku wareeji doonaa. waana mahadsantihiin aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa insha allah. muddo isbuuc gudihiisa ilaa 10 ruux ayaa la xaqiijiyey inay u dhinteen cudur la aaminsan yahay inuu yahay caabuqa korona kadib markii uu ku dhagay naqaska, taas oo muujisa shakiga ah in magaalada cadaado uu si weyn uga jiro caabuqa korona. cabdirasaaq al cadaala, warbaahinta goobjoog magaalada.